تيم كبير يو انجينير عيسى عمري وقامين ايو يا سعيد ان شركه بي هنا تشج انجينير تايسير وريسو سوددان ان صحافده شغاله وينها وددها. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. شرف وين اي تاين ان مانت كلا سو قيب غلو مركي اوو ريساي وددان ان ما دو مدد يريد ان حدا خيلكا ومدحوينها جمهوريه الصوماليه يغمدي ان وحا شرف يا ان اركو ان سو كرميرو سد شقدو سوتو ان سو انديهو انديهو ان دردرغلينتا وددان وددان او اه ودده اوو ميمسن ودانكا او اسكو خريس لا بربره كوريدور او اي كفا يسو دونان صدح ودان oo ah wadanka Djibouti laftigiisa wadada marka la dhaso la yaacdo ay ku soo xirmeysa halkan halkaas oo saddex wadanba ahmiyad weyn u leh wadadan oo dhaqaalaha wadanka qayb libaax ayay ka qaadanaysa. En sida daraadeed waxaan mar labaad idinku hambalyeynayaa shaqada wanaagsan ee ka socota, waxaan kula dardaarmayaa tiimka dhisaya wadadan ee uu hoggaaminayo engineer Tayasir iyo shaqaalaha kalaba iyo maamulka gobolka oo gudoomiyaha maayarku ay hoggaaminayaan iyo bulsho weyntaba in wadadan si aad iyo aad ah looga taxadaro loona ilaaliyo isticmaalkeeda. Madaxweynuhu wuxuu nagu dardaarmay dhowr jeer in tayada la eego ee aan waqti degdeg la gelin meel walba. Tayada wadadan muhiim ayay noo tahay, sida dardaaranku madaxweynuhu ahaa. Marka waxaan qabaa inaan quality-geeda iyo habmaristeeda iyo isticmaalkeedaba ay mas-uuliyadna oo saaran tahay haddii aanu hay heer dawladda dhexe iyo tan gobolkaba. Sida daraadeed aad ayaan ugu faraxsanahay, waan idin mahadcelinayaa. Sharaf weyn bay tahay inaan maanta halkan ugu soo dhaweysaan oo shaqadii socota aan ku soo jarmaado oo aad ugu soo dhaweysaan.